warar kala duwan ayaa ka soo baxay dagaal dhaliye qasaarooyin kala duwan oo isku jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay deegaanka hoostaga ah degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Dagaalka waxaa la sheegayaa inuu bilowday saaka subaxnimadii hore isla markaana uu dagaalku soo gaaray xilligan oo ah uu dagaalku soo gaaray xilligan. Wararka haatan aan deegaanka keenayna waxay sheegayaan in dagaalka qasaaraha ugu badnaa uu dhaliye maanta uu ka dhacay deegaanada kala ah Waneele iyo Dhagaxyaale oo u dhexe ama hoostaga magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Dagaalka ayaa ka dhashay kadib markii ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo garab ka helay ay weerar ku qaadeen deegaano fariisimo ula ay ku lahaayeen Al-Shabaab isla markaana ay ugu qodnaayeen gudaha ay ugu dhuuntaan madaafiicda diyaaradaha. Haatan, wararkan soo gaaray waxay sheegayaan in tan iyo maanta halkaasi dagaal xoogan ka socday isla markaana ay ku dhinteen dad kala duwan. Dhimasho iyo dhaawac ayaa jirta labada dhinac. Qasaarooyin kala duwan ayaana ka dhashay ku dhawaad 20 ruux ayaa la sheegayaa ama in ka badanba inay ku dhinteen dagaalkaasi oo labada dhinac isku jira. Kooxda Al-Shabaab ayaa difaac xoogan ka xiritay dagaalkii ciidamada dowladda hase yeeshay. Wararka tan ahna waxay sheegayaan in laga saaray deegaanadii badnaa ay ku sugnaayeen isla markaana ciidamada dowladda oo dib ugu biireen sida la sheegay dagaalka ciidamo ka tirsanaa kuwa danab ay halkaasi dagaal xoogan kula galeen xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee ku dhumaalaysanay dagaalkan. Waxa uu dhaliyay qasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac dadyo kala duwan oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug ayaana ka mid ahaa dadka ku dhintay dagaalka. Haatan, waxa wararku soo sheegayaan in raayo kala duwan ay ka socdaan goobihii dagaaladu ay ka dhaceen ama dagaalku ka dhacay oo tan iyo saaka ilaa iyo maanta galabta uu soo gaaray dagaalkaasi kaasi oo ahaa mid xoogan islamarkaana la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ka taageera howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa dagaalka qayb ka ah sida la sheegay ama ku biiray xilli dambe, waxaana la sheegay in duqeyno kala duwan oo qasaarooyin dhaliyay ka kala fuliyeen deegaanadii Al-Shabaab lagu tuhmayay inay ku sugnaayeen ama weerarada lagu qaaday oo Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen godad xoogan oo fariisimo ay u ahaa islamarkaana in muddaah ay halkaasi ka howlgalayeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waqtiyadii la soo dhaaftay waxaa dib u dhacday dagaalkii sida dardarta ay ku socday xubnaha ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ka dhanka ahaa. Ciidamada dowladda ayaana haatan wada dadaallo kale oo dib loogu xoreynaya deegaano badan islamarkaana dhaca gobollada Galgaduud, Shabeellada Dhexe, Jubbada Hoose, maamulka Koonfur Galbeed deegaano ka tirsan iyo sidoo kale meelo kale. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo hadasha waxa ay sheegeen in dagaalkii maanta ay jab xoogan ku gaarsiiyeen Al-Shabaab inkastoo aysan ka dhawaajin qasaaraha ka dhashay ama dhinacooda soo gaaray. Dhankooda kooxda Al-Shabaab weli kama hadlin dagaalkaasi islamarkaana ma jirto wax war oo rasmi ah oo ka soo saartay oo ku aadan dagaalkaasi. Inta badanna waxaa lagu yaqaanaa inay guulo ka sheegato deegaanada dagaaladu ay ku dhex maraan ciidamada dowladda iyo dhankooda islamarkaana sidoo kale ay meelaha qaar ay weerarada ku qaadaan. Wixii warar oo kasoo kordha haddii Allah uu daruur raalli ka noqdo halkan ayaa aan kula soo wadaagi doonaa. Annaga oo ka duuleyna baahida bulshadeenna ayaan soo kordhinay adeega ku dhan oo ay ku dhammaystiran yihiin internet iyo ku hadal aan ka dhammaanayn iyo sidoo kale IPTV-gana siiya oo ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal. Adeega ku dhan waxa uu leeyahay xirmo maalinla ah iyo sidoo kale xirmo bilo ah. Ku shub xirmada maalinlaha oo qiimeedu yahay 70 senti oo aad ku helayso internet, ku hadal iyo sidoo kale IPTV-gana siiya, waxaana isticmaali kartaa muddo 24 saacadood. Si aad xirmaas u iibsato waxaad garaacdaa EVC laaskaaga adigoo taabanaya xidig 720 xidig lambarka xidig lacagta 4 gees ama lambar gaaban ee xidig 32 xidig lambar 4 4 gees. Sidoo kale xirmada bilaha oo aad ku iibsan karto $18 waxaad ku helaysaa internet, ku hadal iyo IPTV gana siiya, waxaana isticmaali kartaa muddo bil ah. Haddaba si aad xirmadaas bilaha aad u iibsato, gal EVC laaskaaga adigoo garaacaya xidig 720 xidig lambarka xidig lacagta 4 gees ama xidig 32 xidig lambar 4 4 gees. Internet iyo ku hadal iyo IPTV gana siiya, uga kaftoon adeega ku dhan oo hadda rukumo xirmada kugu habboon.